بقول عثمان أو محمود بورمدو أي قاري مقالة عيري قابو يحرون تقوبل كسناك يدو أي قلبين أيان قوتوين كميدا عيدا مدى SSB أو وطاه تقن كدو ده سفر كاو باريقة كمرايي عثمان أو محمود بورمدو أي مقالة عيري قابو وطاهي بودريق يبيشو بقوركا أي فرهيمو استبتشوغا ودرايي مالميه وقودن بيسي قرادة دا بيراها دولبحانته isagoo maantana dabowlka ka rugay inay isku xidnaan hoose leeyihiin ismada magaalada Laascaano had iyo jeer bana ay ka wada hadlaan xaaladda nabadgelyo iyo mustaqbalka dadka oo wadaagta boqorka ayaa sheegay hal inuu safarkiisu foolka ku hayay halna aanu u socon hase yeeshee si weyn loo hadalkayo warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa dowladuska uu ka sameeyay Ismaan oo Maxamuud Buurmadow magaalada Ceyri Gaabo tobanaan ka tirsan tignikada ciidamada SSB iyo guutooyin kamida ayaa gelbinayay boqorku markii uu gaaray xarunta gobolka Sanaag ee Ceyri Gaab soo dhaweyntii ugu ballaarnayd ayuu kala kulmay waxana la arkay boqorka oo ay hareeraha socdaan gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceyri Gaab inta Ceyri Gaab laga gaarayo degmooyinka ka sokeeya ayaa boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow si ballaaran loogu soo dhaweynayay boqorka ayaa markii uu gaaray gobolka Awaweyaasha xaruntiisa Ceyri Gaabo waxa uu sheegay inuu u socdo hal kaasina uu yahay nabadayn iyo isla xisaabtan dadka reer Soomaaliland in la isku soo dhaweeyo meelihii ay xurgufuhu ka dhaceen la dhayo iyadoo dhibaatooyinkii ka dhacay la iska xaal marinayo waxana uu ugu horeeyay Ceelif Weyn oo deegaan hoosaadkiisu ka soo jeedo ilaa iyo looga soo gaaro isfarasaarkii maalmihii ugu dambeeyay dhexmaray qaar ka mid ah beelaha gobolka Sanaag boqor Ismaan ayaa hore u sheegay gobolada Sool iyo Sanaag in aanay muran lahayn ayna yihiin gobollo la wada yaalo iyadoo oo ay ka arimiso Soomaaliland sodonkii sanadood ee ugu dambeeyay iyadoo aan laga aqbali doonin nidaam kale oo halkani soo gala waana tan ayaa misan yihiin dadka deegaamadan oo dhami balse hadafyada loo halgamayay sanadihii ugu dambeeyay ayaa haatan u muuqanaya kuwo aan marnaba himiladooda la gaarin boqor Ismaan soo dhaweyntiisa magaalada Burco khudbadda uu ka jeediyay ayaa waxa uu ku sheegay in guud ahaanba ay isgacan marin doonaan dadka reer Soomaaliland ee gobolkan degan wixii qardoofo kala gaadhayna si qurux badan ay uga wada hadli doonaan iyadoo la iska xaal marinayo boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadallada sida weyn loo faafiyay ay ka mid tahay ujeeddada uu socday inay tahay olole doorasho oo uu madaxweyne bixi doonayo in dib loogu doorto inkastoo sida falaqeeyayaasha ku xeel dheer siyaasadda iyo dhaqanka sheegeen taasi inaanay meesha ka maqnayn boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa arrintaasi iska fogeeyay waxana uu sheegay inuu nabadayn iyo dadku siday isugu soo dhowaan lahaayeen safarkiisa tabliiq ahi salka ku hayay tobanaanka tignika ah ee ka midka ahaa ciidamada SSB ayaa gelbinayay toddobaadadii ugu dambeysay boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow iyadoo uu ballanqaadayay ciidamada tansaanad culus oo lagu qalabaynayo maalmaha fooday nagu soo haya balse dowladuska boqor Buurmadow uu ka sameeyay magaalada Ceyri Gaabo ayaan dhiiri gelinaynin dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Soomaaliland ee ay ku hawlan yihiin garaadada magaalada Laascaanood fadhigoodu yahay.